boqortooyada Sacuudiga Carabiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha xajka u qaabilsan, ayaa bilowday hubinta kaarka ay haystaan ajaanibta sanadkan xajinaysa oo ay qayb ka yihiin Soomaali badan oo qaarkood kol hore sii gaaray dalkaasi. Waxaa jira awaamiir culus oo la xiriirta arrintani oo ah in la hubinayo kaarka aqoonsiga uu wato xajiga si looga hortago dadka sida sharci darada ah ku galaya dalkaas ama aynan marin nidaamka saxda ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Goobaha la geeyay xujeyda ayaa laga hirgeliyay xafiisyo lagu hubinayo aqoonsiga boqortooyada Sacuudiga ugu talagashay in ay ku garato in qofkii wata ama haysta uu maray nidaamka saxda ah dalbashada xajka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee sanadkani xajinaysa la wadaagtay go'aamadaasi ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa wixii ka dambeeyay sanadkii 2019 waxa ay isbeddel weyn ku sameysay arrimaha socdaalka xajka, ayada oo arrintani sabab uga dhigatay in ay ka hortagayso aafo la mid ah xanuunkii COVID-19 ee dunida saameynta taban ku reebay. Xasan Kaafi Cabdi, CBA, magaalada Muqdisho.